deegaanada maamulka gobolada dhexe ee ahlu sunna wal jamaaca ayaa lagu soo waramayaa in dadka deegaankaasi ku dhaqan ay bilaabeen dib u qaadashada lacagta shilinka soomaaliga oo muddooyinkii u dambeeyey muran uu ka taagnaa sida uu ku soo waramayo wariyaheenna magaalada dhuusamareeb cabdijamaal macalin axmed oo warkan halkaasi inooga soo diray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka maamulka gobolada dhexe cabdilaahi gurey ayaa maanta kulan kula yeeshay gudaha magaalada dhuusamareeb ganacsadii dhowaan tagtay deegaanada puntland si loo xaliyo arrin ka dhalatay qadasho la'aanta lacagta shilin soomaaliga oo saameyn xooggan ku yeelatay isku socodka bulshada iyo ganacsigii deegaanada ka jiray maadaama inta badan ganacsiga ka jira gobolka galgaduud muddooyinka ugu dambeeya uu ku xiraa deegaanada puntland haddaba ganacsatada iyo madaxweynaha oo kulankoodu waqti dheer soconayay marka uu soo idlaaday ayaa waxaa goobta laga sheegay wixii maanta ka dambeeya in shilinka soomaaliga laga qaadanayo deegaanadan aysana jirin cid diidi karta siyaasadna ay isku soo fahmeen maamulka puntland iyo sidoo kale ganacsiga deegaanada ka tagtay maamulka gobolada dhexe waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo kulankooda markuu soo idlaada kadib la hadlaya warbaahinta kana waramaya waxa ay kulankooda isla ogolaadeen waa sidii loo shaqayn jiray wey qodobka saddexaad oo aan ku heshinay waxaa weeye saddexaad waxaa lagu heshiiyey in sarifka lacagta lagu ilaaliyo maday maqlayaan sarifka lacagta in lagu ilaaliyo 28 kun halka doolar oo uusan ka sabayn oo uusan lacagtaanu aysan sixilbarra keenin oo hadda dhaqdhaqaaqan aysan fatahaad keenin qodobka afaraad oo aan ku heshayna waxaa weeye gaari lagu haystay gaalkacyo waxaa lagu sii daayey shuruub la'aan qodobkaasi waa fulay qodobkaanna wada khuseeyo lacagtana way ka wada shaqaysiiyeen qaybtanadana waxaan rajaynayaa inaan ka shub wada shaqaysiin doono qodobka afshanaad dowladda puntland waxay gaadiidka badeecadaha u wada gobollada dhexe soomaaliya transit wot la yidhaahdo ka cafisay lacagta dejinta oo ee lagu qaadi jiray kastanka gaalkacyo intaas kadib waxaan la iloobi karin sida yaasiin uu sheegay walaalaheen puntland aad xukuumad iyo shacabba aad ay noo soo dhaweeyeen aad bay noo qaymeeyeen wax kasta oon isku qabannana wada hadal iyo wada xaajood aan ku dhammaynayna amar la siinaya ma ahayn waa la isku laabanhayay waa muxuu ahaa hadba la soo fududaynhayay ilaa meel aan aragnay inay tahay meel wanaagsan oo ummaddana wax u gasha dadka walaalkaahuna ku heshiin karaan aan keennay sida meesha ku qoran maxaa marka noqotay lacagta maadaaba ay ka soo jeeday asalkeedii puntland in ayada ay sal u tahay in lagala soo wada xaajoodo alxamdulilahi rabbil caalamiin si sharaf leh oo haddii ilaahay ku idmaha iyo qadarin ku jirto oo tixgelin ku jirto ayaan uga soo wada xaajoonay lacagtii iskuguna soo afguranay intaa kadib goobta si wada jira waxaa uga hadlay cabdilaahi gurey oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka gobolada dhexe iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaana hadalladoodu u dhaceen seetan in markaasna ay ku darmatay in lacagtii shilin soomaaliga ahaa oo lagu adeeganaya ay istaagto iska kaashaday in arrintaa xal loo helo oo ka wada hadlay sidii loo sixi lahaa safarkii dheeraa oo inta mar ganacsatadu gashay dib u soo noqday in arrintaa saxidda laga bilaabo arrintaas waxaan uga jeedinayaa madaxweynayaasha mahad ballaan baan uga jeedinayaa shacabka gobollada dhexe waxaan leenahay adunku hays ciriiriyinina ganacsatadana waxaan u dardaarmayaa adunkuna albaabada fura kuwa kaleetana ku boriya kulligiin idaacadaha ka hadla waxa aad la soo kulanteen usharxa dadka usharxa qof walba oo ganacsatada ka midah albaabkiisa ha furo cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusamareeb